Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanka ila ka arta sharafta leen deegahay timilo program ba ka dhawaado barnaamijka idaacada radio madayto barnaamijka geeki wayba qaado doonne taariikhii jabhadii aan ka haytay RRA waliba meelay hanin gujiir doonay wariyaha idaacada radio madayto hamdun haaji magaca RRA wuxuu la micnayahay raxweyn risansi aami oo loola jeedo ciidamada wax iska aaminta raxweyn sida magacaabista kuugu cad waxaa la aasaasay ururkaasi kadib markii ay raxweyn lagu soo duulay dhulkooda waxaa la baabiyey dad badan oo masaakiin ah la boobay hantidii gaarka ahayd iyo tii guudba la gumaaday shacabkii oo xorriyadii loo diiday taasi oo ay gaadhay in dadkii la laayay meydkooda loo diido in la aaso iyo qof nool oo dhiiga sida loogu shubanayay uu u dhinto dhiigba RRA waxaa lagu aasaasay tuulada jafey oo u dhow abees garwaale dhowr iyo toban kilomitir u jirta ido waagaasi haysay cadowgii kusoo duulay magaalada waxaa ururka RRA aasaasidiisa lahaa aqoon-yahano qowmiyadda kasoo jeeda RRA waxaa isku shaabixisay hantideeda dadka u dhashay qowmiyadda haba u badnaadeen reer miyiga oo aan ka xaqirin RRA-da xoolaha nool iyo midda misgada ay gacmahooda ku tabcayeen taasoo ay soo gaadhay ilaa ay adduunka oo dhani caan ka noqoto lagana yaabay awooddii ay lahayd RRA-da tuulada geefirow tuulada goofyarow oo baydhabo u jirta dhowr kilomitir ayaa laga abaabulay dagaalkii ugu horreeyey ee RRA-da soo qaada waxaana dagaalkaasi hogaaminayay oo ciidamada dagaalgelinayay nin lagu magacaabi jiray aweynan samow waxaana rasaastii lagu dagaalamayay lagu soo iibiyey xoolo qaaraan ah laga soo ururiyey dadka reer baadiyaha ama loo yaqaano xoolo dhaqatada rasaastaasi waxaa laga soo iibiyey magaalada muqdisho gaar ahaan dhinacii uu maamulaahi cali mahdi waxaana rasaastaasi soo gaarsiiyey ururka RRA-da guddi uu madax ka ahaa cali aadan xuseen cali garmuus waxaana rasaastii lagu soo wareejiyey ciidamadii markaasi dagaalka soo qaadi rabtay oo uu hogaaminayay nin lagu magacaabo aweynan samow taasoo lagu fuliyey waxay loogu talagalay oo ahayd in salbalaar la tuso in dhulka dadkii lahaa ay nool yihiin duulaana soo yihiin dagaalkaasina uu ahaa mid bilow ah dagaalkii labaad ee RRA-da soo qaada waxaa laga soo abaabulay tuulada xaabare ee uu dhowr kilomitir u jirta waxayna ahayd xaabare meelaha sida aadka ah ay RRA-da loogu taageeri jiray ayaguna ay ka dhigan jireen gabad maadaama ay tuuladaasi tahay istaraatiiji meel wanaagsan in ciidan ay saldhig ka samaystaan waxaa dagaalkaasi RRA-da loogu soo dilay tiro gaaraysay 70 ruux waxaana dagaalkaas lagu baaba'ay hogaaminayay dhinaca RRA-da niman ay ka mid ahaayeen aweynan samow sheekh xuseen dheere yuusuf jacayl ibraahim roobow guurow axmaar waxyaabaha dagaalkaasi lagu xasuusto ayaa waxaa ka mid ahaa in rag sidii ay u dagaalamayeen oo noola inta lagu qabtay kadibna dhiig loogu shubay dhaawacyadii isbitaalka baydhabo yaalay ee salbalaar ayna u dhinteen dhiigba waxaa ka mid ahaa raggii marka dhiigga laga shubtay kadibna meydkooda lasoo dhigay afaafka hore ee xerada ADC-da marxuum aadan yarow cabdishakuur iyo kuwo kale oo ay gaarayaan tiradooda 7 ruux oo ahaa dagaalyahanadii RRA-da allah uraxmade saldhigyadii RRA-da kasoo duul jiray waxay kala ahaayeen misiq oo 38 kilomitir u jirta deegaanka abal ee bakool saldhigii dhiil oo ku yaalay bakool saldhigyada xaabare godkii ay diid koofiyadiisa iyo ushiisaba ay ku dhumeen saldhigga eeldoon oo ahaa meelaha ugu badan ee duulaanka laga soo qaadi jiray iyo kii ugu dambeeyey ee uu ahaa qandhoob raweyn resistance army waxaa ugu horreysay meel ay qabsado tuulada duuray emid waxaa xigay degmada qasax dheere waxaa kusii xigay RRA-da oo aada ugu faraxday qabsashadii magaalada xudur ee xarunta gobolka bakool oo ay ku qabsadeen gaari caan ahaa oo zuu ah kaasoo lagu magacaabi jiray hon yeershe wuxuu ahaa gaarigaasi mid aada loogu laayay muwaadiniintii RRA-da marka ay duulaanka kusoo qaadaan banaanka xudur waxaana gaarigaasi lahaa hon dhawaaqiisu aad u sareeyey guushaas farxadda ahayd qabsashada xudur waxaa xigtay tii labaad ee kasii farxad badnayd waa tan maanta aan u dabaal degno lixda juun waxayna ahayd maalintaasi maalin salbalaar laga sifeeyey caasimada baydhabo waxayna taariikhdu ahayd lixda juun 1999 waa taariikh lama ilaaba a
ziyaaray barnaamijka barnaamijka ee